xubnahan isugu jira madax dhaqameedka qurbo joogta iyo sidoo kale qoyahankan ayaa kormeer ku tagay deegaanada xood iyo xayira deegaanadaas oo muddooyinkii u dambeeyay ka socotay mashaariic ay hirgelinayeen xukuumadihii u kala dambeeyey talada dalka ee ka dhashay xisbiga kulmiye waxaana wafdigan ay kormeereen iskuulka boodhanka ee mujaahid cabdillaahi cali suufi ee deegaanka xayire gobolka towdheer iyo sidoo kale xarumaha caafimaad ee deegaanada xood iyo xayira oo waqtigan u baahan in la qalabeeyo sidoo kalena waxay bulshada ku dhaqan deegaanada si ay diyaariyeen dhulkii ay xukuumadda somaaliland ka hirgelin lahayd xarunta xanaanada xoolaha oo ay hore u ballanqaaday xukuumadda somaaliland sanadkan 2020 iyadoona bulshada ku dhaqan deegaanada si ay diyaarisay dhulkii laga dhisi lahaa dowladdan oo garweydanka yahay muuse bixi cabdi runtii allah barakeeyo waxay intii 2 sano uu shaqeynaya uu qabtay waxyaaba aad iyo aad iyo aad u fara badan kadib waxqabadkiisii ballaarnaa ee somaaliland dhinac walba ka socday waxaa muuqatay in meel waliba baahideeda ay waxa ay tahay ka hadasho galay iskuulkan maanta halkan ka dhisan in ay ardayda ilaa xood ilaa iyo saraar inta la yidhaahdo ardayda joogta inay isugu yimaadaan baa loogu talagalay isugu yimaadka ardayda intaa faraha leeg inay isugu yimaadaan kutalagalkan ugu talagalay waxaa saamixi waayey qabyada weli uu yahay ayaa saamixi weyday inay isugu yimaadaan marka insha allahu tacaala marka koowaad waxaanu leenahay in deyrkaana nalooga dhiso fiidinkiina uu yahay waxa koowaad ee baahida koowaad ee ardayda meel kasta ay joogtaa ku iman karto waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaaliland muuse bixi cabdi oo runtii si daacad ah oo xigmadaysan maanta u wada arrimaha bulshada somaaliland cid kasoo dhaliishaana maanta ay ku dhaliisho waxqabadka uu qabtay muuqallaan aanay u muuqanaynin waxaanu maanta halkan uga mahadcelinaynaa xukuumadda somaaliland uu galwadeenka ka yahay muuse bixi cabdi iyo dhammaan madaxda wax naloo qabayo wax waa la qabtay madaxweynuhu ballanqaadyadi uu noo galay waxaa ka mid ahaa inuu dugsiga wax nagala qabto boardhinka iskuulka caafimaadka dadka oo xanaanada baa ka mid ahaa maalin maalmaha ka miduuna soo maray halkan aanu isla taagna waxaanu nihi madaxweyne caafimaadkii xanaanadii aad noo qabatay ma hayno wuu noo soo diray 7 casha xanaanadaana waa ku dhisa waa dhammaatay taasi waanaanu uga mahad celinaynaa aada iyo aadna xisbigaa kulmiyey iyo xukuumadda muuse bixi cabdigalweyneen ka yahay maanta sida ay u dadaalaysa u shaqaynaysa waa si aad iyo aad u sharaf badan naanu uga mahad celinaynaa codsiga aanu ka jeedinaynaa waxa weeye xanaanadii xoolaha taasoo la ballan qaado xukuumaddu ay tiri waanu samaynaynaa waxaanu leenahay deenaha naloo soo dedejiyo ha la sameeyo xerada xayira waxaanaanu taagannahay hawshan ka soconaysa ee ah in xanaanadii dowladda ku ballan qaaday laga dhagax dhigo ama laga yacni laga habeeyo halkii laga dhisi lahaa markaa dowladdu way ku mahadsan tahay annaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidaa odayaasha horeba sheegeen baahiyaa ka jira meesha aad bay u badan yihiin waxaa ka mid a xoolaha xanuunsanaya oo aan xanaano lahayn aan u baahannahay oo baahi u qabnaa iskuulka in laga shaqeeyo oo wixii ka dhiman ee aan yarayn ee uu ka mid yahay fiidhanku ee uu ka mid yahay dayrku ee dhisku ka mid yahay in wax laga qabtaaba yuu ku badbadnaa waxaan u baahannahay oo baahi u qabnaa iskuulka in laga shaqeeyo oo wixii ka dhiman ee aan yarayn ee uu ka mid yahay fiidhanku ee uu ka mid yahay dayrku ee dhisku ka mid yahay in wax laga qabtaabaanu yaan weydiisanaynaa madaxda somaalilan waxaanu kala weydiisanaynaa xanaanada xoolaha xoolaha geela iyo adhiguba waa buka labadaba xanuun baa ku jira waa u baahannahay waa meel badha ahoo dhulka barihiisa ahoo laamigu maraayo waxaan u baahannahay in naloo soo dedejo xanaanadoo si deg dega waxna loogaga qabto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa naloo ku ballan qaaday dowladdii kulmiye ee hore ay noogu ballan qaaday riigaa kulmiye wuxuu assessment buu ka qaaday ama wax la yidhaaho baaritaan buu ku sameeyey meel baa la asteeyey xukuumaddan cusub waxaanu ka codsanaynaa ballantii hore inaad noo qaadeen ee dowladdiinnii hore noo waday ee idina aa noogu ballan qaadeen magaalada tan xoodeed waa magaalo bartamo ku taalla waa magaalo marka la harraado dad badani ku harraadaan waa magaalo haddii riigga loo qodo oo riiggeedu dad badan u quudinaayo wafdi ka socota deegaanka wafdidaasi qurbajoog bay leedahay uqaal bay leedahay aqoonyahan bay leedahay dad kale oo waxgarada bay leedahay waxaanu codsanaynaa riiggaasoo isaguna sida saldhigga la dhagax dhigay oo xukuumaddii hore ee xukuumaddan ka horreysay kulmiye ahay ay dhagax dhigtay isna weli waa sugaynaa sarfaygiisii iyo biyihiisina waa la qaaday
MCH-na looga dhigo oo umulsadii lagu daro oo farmasigii lagu daro oo maxaan ilaahday waxyaalaha aasaasiga ah ambalaas ka mid ah lagu daro taasina waa codsigayaga labaad haddaynu nahay deegaanka xoodeed wax qabadku diyaar buu ino yahay aan mayno ballaqaadkiinana waa rajaynayna ilaahay idinkii waxaanan rajaynayaa xilliga ugu dhow inayna soo gaadho tiga ah aada iyo aada baanu idinkaga mahadcelinaynaa ilaahay baa mahadlehe socodkiina aan noogu timaadeen idinkoo soo soo eeg eegaya ama u kuurgelaya baahida shacabka iyo dadweynaha magaaladan oo ah magaaladiinni waxaa iska kaashaday maayirka iyo xildhibaanadii un aada iyo aada iyo aada baan ugu mahad celinaynaa bikowse waxa aanu mahadda u samaynaynaa waxaanu leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka daakhiliga iyo kabiyaha iyo wasaaradda soomaalilayn oo dhan waxaanu leenahay hadalku inta caadalku yurubu ku dhan yahay hana loo dadaalo Khadar Cabdi Yuusuf oo ka mid ah qurbo joogta ka soo jeeda deegaanada Xood iyo Xayira ayaa bogaadiyay waxqabadka xukuumadihii xisbiga talada dalka haya kulmiyey ka hirgeliyeen deegaanada Xood iyo Xayira sidoo kale waxa uu soo dhaweeyay go'aanka ay gaareen xisbiyada qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale xisbi xukuumadda Soomaaliland ee arrimaha doorashooyinka halkan aan maanta u taaganahay aan xabriyanaya odayaasha iyo xogaradka deegaanka ka soo jeeda oo halkan u taagan inay diyaariyaan dhulkii loogu talagalay wasaaradda xanaanada xooluhu ku ballan qaaday inay ka dhisayso goob caafimaadka xoolaha veterinary wax loo yaqaano goobtii ay bixiyeen imika aan taagannahay aada iyo aada bay ugu mahadsan yihiin caqalka iyo haydmaanka magaalada iyo guddida deegaanka waxqabadka iyo horumarinta ka shaqeysa aada iyo aada baan usoo dhaweynaynaa waxaan u sheegaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiirka iyo ogaasimaha xanaanada xoolaha aad ballan qaadeen dhulkeeda waa nagaa taagan waa diyaar in sha allahu tacaala saas sheegteenna waxa weye waxqabadka koowaad ee dowladda sanadka inuu ka mid yahay waxaan marka hore hambaryanaynaa oon aada iyo aada ugu mahadcelinaynaa xukuumaddan iyo xukuumadda ka horeysay labaduba halkan waxbay ka qabteen dugsigan inaga dambeeya hadda inaga dambeeya waxaan madaxweynaha horaa ayaa dhagax dhigay dowladda imika uu hogaaminayo madaxweyne muuse biixe cabdina si wanaagsan oo ballaadhan bay wax uga qabatay caafimaadka iyo waxbarashada labadaba runtii iyadoo somaliland oo dhanna bay baahidu taallo somaliland oo dhanna baahida iyada wax laga qabta ay tahay haddana wax badan waxqabadkii way suuro galeen kiin wuxuu madaxweynaha iyo xukuumaddu ay ballan qaadeen wasaaradda wasaaradda biyaha wali wasiirka hore tegey insha allahu tacala wuxuu noo ballan qaaday in ay faceka koowaad sanadkan waxqabadka sanadkan ay ku jiraan beebka iyo haantiisa biyaha oo biyo lagu kayd u noqon doonta labadaba waxaan rajaynaa insha allahu tacaala wixii iminka noola qabteen waan ka mahad celinaynaa xukuumadda iyo wasaaradaheeda waan khusaysa waanu ka mahad celinaynaa waxay noo dhiban oo ay ka mid yihiin qaybta xanaanada xoolaha veterinariga iyo beebka biyaha ee lasoo xidhiidhinayo iskuulka ka cabayo iyo deyrka iskuulka iyo fiidinkii saddexdaas shay oo ka dhiban ina loo raaciyo waan aada iyo aada ku codsanaynaa wasaaradaha ay khusayso Khaliil Barra Uraan TV-ga Qaranka Soomaaliland magaalada Burco